وقار كميدا دلين يرادا مغالا دا لغهيا يسيدو كلا مغالا دا زيلا او كودا ترسان غبال كاودل اي وقويغا سوماريا وحي اوچوابيان دلين يرادا كلا او كاترسان عدمدا نراب نفلا عاريغا اح اي اسنم اي ملتريغا اح اي مالميهي لسودا في لغودا بولي اغ زيلا إلا يلغهيا دلين يرادا وحا اي سر رسمي اوشيغيان اني سان مر نباح اقبالي دونين إن ويليار أو لغا كيناي عربسيو إيه قبيلي أو ديغان كود حوكو ماملو وحينا سيعدو شيغيان إن أي أو ديار سينيهين دغال توسا أو عيدو دا يعلم كود بلوغ أح إيشان حدق لها أح أي سر رسمي أغو ماملو تاس أو كاليغيسا إن لتشوغو حلقي أغو حبونا يو وقتيغي أغو محقول سنا أي سر رسمي أي أغو فكري لهايين رمبانبا تلابوين كودا يسيدو كلا qorshayaashood kala duwan dhalinyaradan waxay sheegayaan in si walba oo ay tahay ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan nacabka iyo kuwa doonaya in dadkooda iyo deegaankoodaba ay u gacan galiyaan xabashida Itoobiyaanka ah musabbihi waxay ku tilmaameen oday aan wax badan ogeyn aqligi ka dhamaaday cimrigiisi dil dhig bac waa dhac iyo boob ku soo dhameystay isla markaana aan macna badan lahayn waxayna sheegeen bulshada lug haya in ay difaacan doonaan xeebahooda dhulkooda iyo sidoo kale deegaankoodaba isla markaana ay u dhiman doonaan dhigana u daadin doona waxay sidoo kale sheegeen in ciyaal yar yar oo ka tirsan nafla caariga SNM oo aan awood lahayn oo lagu soo daadiyo aag lug haya ee Zeyla ay ka dhigi doonaan wax dhinta iyo wax dhaawacma musabbixina uu ooyi doono kana shalaayi doono dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeraysa bulshada deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in dadkan ay u diyaarsan yihiin in ay difaacaan deegaankooda waxana dowladdu ay mar walba ballan qaadaa in cudud ciidan iyo calafba ay ku garab istaageyso dadka deegaanka si ay u maqooniyaan nidaamka nafla caariga ah ee SNM oo doonaya markii uu waayay wax kale oo ku dhibaateeyay bulshada deegaankaas in xeebahooda iyo sidoo kale badooda uu gacanta u galiyo xabashida aan kaadida iska dhaqin isla markaana xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata taas oo muujinaysa in Muuse Biixi iyo kooxaha la socdaba gobolkooda uu dhacay oo markan ay maciin bideen Itoobiyaan kaliita ee baqtiga cuna waxana si weyn ay dadka Zeyla iyo Lughaya u arursanayaan hubkooda dowladda Djibouti ayaana waxa ay u ballan qaaday in ay hub iyo garab istaag siinayso ciidamada ka tirsan kuwa militariga dalka Djibouti ayaa dhawaan gacanta ku dhigay caruur yar yar oo wadata laba gaari oo nooca dagaalka ah oo ka tirsan nidaamka nafla caariga ah ee SNM ciidamada uu aaga Zeyla iyo Lughaya geeyay itu wa Djibouti ila iyo hadda ciidamadan gacanta ayay ku haysa waxana lagu sheegay inay ahaayeen kuwa garab siinaya Itoobiya Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Djibouti ayaa dareemaya suuq xumo baaxle hadii Itoobiyaanku ay helaan dakad iyo biyo sidaas awgeedna waxa uu garab taagan yahay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ee la doonayo in xeebahooda Itoobiyaanka loo gacan galiyo Muuse Biixi cabta haysata ayaa waxay tahay in ilaa iyo hadda lacag xadigeeda lagu sheegay in ay ka badan tahay $2 million oo ka qaatay maamulka abi ee Itoobiya oo doonayo in si rasmi ah marka uu xilka ka dego ay u noqoto lacag meel u taala waxa uu ku sheegay inuu kaga kireynayo biyaha badda balse ma jirto mana uusan sugin inta heshiis rasmi ah xitaa ay wada gaarayaan maamulkiisa iyo Itoobiya ama doorashadu inta dhacdo madax kale imaanaya waxa uu doonayaa lacagtan inuu doorashada ku galo hadii laga guuleystana uu noqdo isaga bixiyo deymo la sheegay in lagu leeyahay Muuse Biixi qaybtoonda uu ganacsiyo kala duwan ku galo xeebihii dhamma ee Soomaaliya si gaar ah xeebta muhiimka ah ee Lughaya iyo Zeyla waxa uu siistay inta ilaa iyo hadda la og yahay $2 million oo uu doonayo in deymo uu isaga bixiyo qaybna uu ganacsi ku galo marka uu xilka waayo taas oo si weyn baarlamaanka maamulkan Muuse Biixi ay hadda uga doodayaan qaybtoonda ay sheegeen in Muuse Biixi uu istaahilo in xilka xayuubin lagu sameeyo isaga oo ku sugan beer uu ku leeyahay duleedka deegaanka Gebiley oo hoostaga magaalada Hargeysa
markii uu ciriiri iyo xaalad adag ku dareemay gudaha magaalada Hargeysa ayuu isaga baxay wuxuuna u jahaystay dhankaas iyo gibilay si uu beertiisa iyo loo halkaas u joogta waqti ula soo qaato waxana Muuse Biixi uu halkaas ku sugan yahay muddo dhowr cusha ah iyadoo si weyn isha loogu hayo safaradiisa kale iyo sidoo kale halka u jahaysanayo Hargeysa waxa iyaga ku sugan dadkii iska lahaa magaalada ee uu ugu yimid waxana halkaas ku damaashaadaya Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah waa musharax xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa sidoo kale halkaas lagu soo dhaweeyay Xirsi Haaji oo ah gudoomiyaha xisbigan wadani gudoomiyaha ururka ka ah ayaa sidoo kale isna halkaas ku sugan oo garab istaag rasmi ah u muujiyay xisbiga mucaaradka ah ee wadani dhamaantoodna waxay isku raacsan yihiin Muuse Biixi inuu yahay maangaab aan aqli badan lahayn lugihiisa kaliya fiiriya oo waxa soo socda aan fiirin lacag yar oo sandareerta ah iyo wax aan waxba ahayn doonaya in xeebaha iyo biyaha Soomaaliya uu ku iibiyo si rasmi ah ayaa xisbiga wadani u sheegay in biyahan ay yihiin kuwa ka dhaxeeya guud ahaan dadka Soomaaliyeed xeebuhuna ay yihiin kuwa la wada leeyahay ilaa maamulka Muuse Biixi ay arintaas ogolaadaan aysan waxba ka suuragalin taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay hoggaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi marba marka dambeysa xaaladda ayaa ku sii adkaanaysa dhalinyarada deegaanada Zeelac iyo Lughaya waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin wax walba oo ay ku kacdo in si rasmi ah ay u qaataan tallaabooyinka go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladooda iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii si adag meesha looga saari lahaa isku dayada guracan ee wax magaratanimada ah ee Muuse Biixi uu sameynayo taasoo ka dhigan in ilaa iyo hadda laga yaaban yahay tallaabooyinka uu qaadayo hoggaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi markii uu wax walba qasay wax walba furaniyey doorashooyinkii iyo isku dayadoodii meesha ka saaray saameyntoodiina uu qariyey ayuu hadda u cararay dhankaasi gibilay deegaankan waxaa degan hooyadiis waxaa halkaas ku leeyahay dhowr qol iyo sidoo kale beer yar oo ay joogaan dhowr neef oo lo ah sida loo yaqaan dadka qaybtood waxay ugu yeeraan Muuse Biixi inuu yahay sacii gibilay maadaama uu lo dhaqdana waxa dad badan u arkaan in dhanka lo'da ay isku caqli dhow yihiin Muuse Biixi marka la fiiriyo ficiladiisa aqoondaridiisa ayaan daridiisa itaal xumidiisa iyo qaabka u dhaqmayana waxay muujinaysaaba in lo'du mararka qaybtood ka caqli badan tahay oo lo'duba ay dhaanto Muuse Biixi maadaama lo'daas uu dhaqdana caanahooda u cabana uu qayb ahaan lo'dii caqliga ka raacay iyadoo loo yaqaano saca gabilay mar kale ayuu hadda lo'dii caanaheedii doontay gabilay ayuu ku sugan yahay mucaaradkuna waxay diyaarsanayaan qorshayaashii gabi ahaanba ay uga takhallusi lahaayeen meeshana uga saari lahaayeen nidaamka naflacaariga ah ee SNM waa dareensan yihiin dadka Hargeysa jooga in waayihiisi soo dhammaadeen balse waxay ka fikirayaan sidii ay u noqon lahaayeen maamul goboleed rasmi ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoos yimaada warqabta TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya